حکومت دنکران او هوگامی رئیس وزاره حمزه عبدی بره ایا بقول معلومات کرستی. هدف واحد این سوگود بینه نه وحیابیه اوگو و وینا او قبضه مدد آسی. حکومت وحیل کرستی یاد وطن که ایکشیر تو حرد عکران آنین عبینه عدنی مدتی امنیگا. در بدین وحی بلاده سیدی و حقوق قبلا های دیپتوین که تاجن یاد ولباده ده گامات کشقای نیست. گان وحی وحقوق قبلا تیاری محله حیره گرمت که هبارها. آن لبوس متبحین ای ملایی سومالی آقاقر کوسارنا این ایوگوان معلول گان تکرار حکومت ده حمزه عبدی بره وحی کوقاتی سیدی اوسوگل هایت امنیت دلک. وحات سامیسین نفتیور نیمو بقول ایو کنتن کیلومتر کبدن ایاد حرایسین مدت کوبان ایاد کو حرایسین. تاس معنی ادو حیط های حداد مرسوجستان و حد اوذی لیهین دل کدین عصی نبیرو حرایسان. من کامنیگا حکومت و حیط قاده دگر سد حقیق صد و کدنا کوه خواریشته کاسی الله مجب حیط دل می دید. لبونا بیکسنا یادینا عیدن ک نقلها یه فکر که حکشر که عیدن ک حقوق دل ک و که جواب یک عدم کد دوینا سومالیت اسلام کان کاشان یاد داد کدیگان ک ایا خواریشته ک حرایی دگمویی یه دگانو استراتژی او کتلسان قبلا دگلگدود هیران شبهلاه دهه یه شبهلاه هوسه خواریش تو حس ده دی بلاده لصور دا فیلوگ دل هالگلا ده ملتری این که بدن لش بقول ملیشیا ده حال که کن یه لب بقول آکرانا لو دا و عای و حنا لو حرایی لح دن یه سدیت دگان رئیس وزیر حمزه عبدی بره ترک لب چر و او با گوش کوتاه مقاله بلد وینه سعودی ریگلیو عیدام دست سومالیه اسلام کان او قیمیو حالا داده که عیسامیان عبارها حکومت دن قرن ایدو که جوابی سهولان عدین سین گرب تاجن تا شعب که ده گارهان مقاله بلد وینی رهیران و حی مرکب کوبد ای کرد قاضی ای دیار رت ای کرد مدت دگه ایران لباتن کن او قف راشین کفران زدک دیویش کاری سعی لایر و ح رنتی آن کفر حسن های ایادنا بیه مرکلوی مادو این ایدیار لیه صدح عل و عل جامعت کلوی قانو یلا و عل و ریج آیات دیارا این تا و حدر شقاره عفیمات دخاتیر ایدیار رتای او انشالله حق دلک ایو دل میدید لس عنداره. حکومت دنکران ایرج وزاره حمزه عبدی بره و حیانس سه قرار که کوبان لبی طمان قطب آل حیر دیگر ندا عصب ایرج حرای قواریشت قواسیو سقوطش را امنیت ی حسرانیدا آمرکا ی کلا دنبینت اس صعود که حکمینت حد جدید ادامه ده ی دنبی فلیاشو که گیسن کران قبها لج حرای قواریشت اعلان تحقق دادنها ی اعلان تشریعه. هاوگلاد ملتی حکومت و حاکم سعودی قرشه لغو حاصلی نیه دگانه دل حرایی حکومت فدرال که سومالیا یه دولت حبنا که های اسلقا تی دغن جلین تیشیس کی قاب اسمت ک امنی قرن ک ایلا سی های ابریل نبادی کنی تضمیه تمنکی حکومت و حیحوج سی دور ک وعی جلین تور باین تقرن ایلا دگال ک ارگ استد یه دو برشه دو سومالیات کنی ریگلی سی اینه قیب ک نقدان دگال ک دیو حرایی تا من که کلان وحی حیرات سرتی برای بلشده یا وبسایدی دیلو ادکسنه یه این لغو مرین هوابیو ددوینه حکومت در رئیس وزاره حمزه عبدی بره و حمرکی وجوه رئیس ای کو گله سطحی میدن تا عرکتی در علم دا سومالیه ای کو آدم فکر ده حکشیر که تاسی او کنتین سوس آرام فتو که داسی آل شباب یه وحی لحال مالا لغو استاینه یه اینه یه این خواریج وچ بی تهاین لال دگارو حکومت وحی بربروسی محکمت بینات که ای خواریج تو کو بعدی چرته شعب ک سومالیه وحينا دادوينها اوغد ديكتاي ان ان اداي قرصورة لو دونان كارين كوحاها سي حكومة دادنقران وحيبو آماعات اداي كسو سارتاي غنع سرطادا سيدا عبسي قلين تا اي قواريش توغا قادي جيرين لعقاها بادا قلال كسوماليهد اللغو اللاي قرحيادا مال كاللغو سو قداي واكاقي دن بيلا داي ميشاد قيامة قلين هادي قدو وحي عادة كدن بيانا دولقات كاسوانا ماضي مركا دادكو هاي ايوه الشرف لي وين يسمح له هذا عذابكم كذلك دولتنا واجب يكون هاي ضدك الى يو الى لسه نفط هذا هي مالك هذا هي دين هذا هي عرض هذا هي عقل هذا الى لسه دولت الصومالية هي حول كل شيء جد جدا قرن إلى دجال إن كلا عجها سيدا شر الدردة لسوق بيو هي كورتة جمال جلين تعرج السدا وهاي كوميدي سيهين هي هذا وطن كأيضا كدقالها أمنية هي كسوركا
ciidanka Soomaaliyeed kasoo dagaalka waxay qayb ka qaateen gurmadka loo fidinayo shacabka deegaanada laga saaray cadawga si loo yareeyo saameynta xaaladaha bini'aadanimo ay ku yeesheen bulshooyinka deegaanka. Xukuumadda federaalku waxay meel marisay heshiiskii caafimaadka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo kaabi doona baahida caafimaad ee ciidanka xoogga dalka. Xukuumaddu waxa sidoo kale ay sare u qaaday tayada iyo tirada ciidamada xoogga dalka, sida isku dhafka iyo qorista ciidamo cusub oo laga keenay degmooyinka dalka. Xukuumaddu waxay heshiisyo isfaham la gashay dalalka Djibouti, Uganda, Sudan, Masar, Maraykanka, Talyaaniga iyo Britain, kuwaasi oo ku saabsan iskaashi difaac oo dalka ahmiyad gaara u leh. Xukuumadda dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse waxa sidoo kale ay wax ka qabatay arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso gurmadka abaaraha ku habsaday dalka. Si looga hawlgalo la tacaalida abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u hawlgelinta hay'adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay'addaas. Hay'adda maaraynta iyo musiibooyinka waa hay'ad sharci ah oo u xilsaaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda hawlaha gurmadka abaaraha. Xukuumaddu waxay dib u howlgelisay hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SOTMA, taasi oo durbadiiba bilowday in gurmad degdega oo isugu jira cunto iyo daawooyin loo fidiyo dadka tabaaraysan. Golaha wasiirada xukuumadda ayaa ku yaboohay in bil walba 20% mushaaraadkooda ay u jiraan si loo samata bixiyo dadka tabaalaysan. Xukuumaddu waxay shir isugu keentay dowladaha deeqda bixiya iyo hay'adaha samafalka si loola wadaago xogo muhiima oo la xiriira xaaladaha bini'aadanimo ee jira, islamarkaana farta loogu fiiqo dhinacyada ay tahay in mudnaan gaara la siiyo. Dadaalka xukuumadda dan qaran waxa uu sababay in laga weecdo halista macluul lagu hoobto oo dalka ka dilaacda. Iyadoo xukuumaddu ay ku hawlan tahay gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, ayaa haddana waxaa soo korortay masiibadii ka dhalatay weeraradii khawaarijtu ay ku qaadeen Hotel Hayat iyo Zobe, taasi oo xukuumaddu si wanaagsan ay u maaraysay. Hay'adda maaraynta ee SOTMA ayaa hawlgelisay xarun isku xirta gurmadka degdega. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hormuud u ahaa hawlaha loogu gurmanaya dadka dhibaatadu ay soo gaartay ayaa booqashooyin loogu kuurgalaya xaaladaha dhibanayaasha ku kala bixiyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka, taasi oo keentay in xukuumaddu bukaanadii qabay dhaawacyada halista ay si degdeg ah dalka dibaddiisa daryeel caafimaad ugu qaado. Xukuumadda dan qaran waxay ku guulaysatay in meesha laga saaro lacagihii lagu bixin jiray qaadashada shahaadada dugsiyada sare, taasi oo noqotay tallaabo weyn oo dadweynaha Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waxay sare u qaaday heerka adeega duulista hawada iyadoo la casriyeeyey xarunta hay'adda duulista hawada ee rayidka. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu dah furay mashruuca horumarinta korontada oo ay ku baxayso $150 milyan, kaasi oo laga hirgelin doono 11 magaalo oo ka mida dalka. Korontadu waa beyska nolosha casriga ee bini'aadamka. Hadda keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaa ma jiro haddii aan iyada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay waddanka, xukuumaddu waxay dejisay qorshaha cagaarinta iyadoo ku dhawaaqday beeritaanka 10 milyan oo geed. Xukuumaddu waxay sare u qaaday wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan doorkooda dib u xoreynta iyo xasilinta dalka. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse oo garowsan doorka firfircoon ee haweenku ay kaga jiraan bulshada uu dah furay qorshaha qaran ee kaalinta haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Xukuumadda dan qaran waxay dardargelisay dadaalka loogu jiro in dalka looga cafiyo deymaha ku raagay, waxaana wadahadalo heer sare ah xukuumaddu ay la yeelatay Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF, kuwaasi
oo lagu ansixiyay qiimeyntii afraad ee shuruudaha deyn xafinta oo Soomaaliya ay qarka u saaran tahay xilliga ay soo gabagabeyn lahayd. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya waxay dib u eegis iyo dhaqangelin ku samaysay heshiiska soo saarista shidaalka. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu xariga ka jiray xarunta dhexe ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonto horumarka waddanka. Si loo dhiirigeliyo maalgashiga dalka islamarkaana sare loogu qaado fursadaha shaqo abuurka, xukuumaddu waxay ruqsado ay ku howlgalaan siisay bangiyo caalami ah. Xukuumadda dan qaran waxay meel marisay ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2023 oo ku dhow $1 billion. Iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha ee Soomaaliya heshiisa, xukuumadda dan qaran waxay ka shaqaysay oo ku guuleysatay xasilooni siyaasadeed iyo jawi isfahama oo ay ka dhex abuurtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo shirar joogto ah yeesha isla markaana dejiya qorshe hawleed iyo go'aamo midaysan oo xoogga saaraya arrimaha horqabadka u leh dowladda. Xukuumaddu waxa dhinaca cadaaladda ay ka qabatay arrimo door ah oo wax ka taraya soo celinta kalsoonida shacabku ay ku qabaan garsoorka dalka. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay xaqiijisay xoojinta xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya dalalka deriska iyo dunida inteeda kale, taas oo ka tarjumaysa hadafka madaxweynaha ee ku salaysan higsiga Soomaaliya heshiis la ah dunida.